السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام ولا ليال ملول بأجوكتان دبعان فيديو غان وفيديو غي أنكو بلانسانين وان إذن كلها كورسا لوكو تلمامي كرا أما با قفكو جيم كمركو أو كوكو عصو بيهاي أما با آتاهي قف وحبادن جيم كي سودح جوغي لكن إزبدالك أو كوات كادي إن أنكو غفا إيديو فيديو غان إريد دا جيم كمركات كسو غشو إلا أكبي حيسي وحي أد جيم كده حيسي كسامين لهذا كو تلمامي دونا ميدا كلب إنتانو أو قد بين وحكا لأو وين وحان ربا سدح قضب إناد ميلكو قرب تو هذا تخليني ورقات هلي كرتوب كو قفكا وحافي عن مر والبو وحا اوسمين ايو اني او قرنيهين اما موبيلكا وكسو خورو اما ورقات يار كسو خورو اما بوغ يار بورصاد عدو كسو قادو دبعا وقتغن وكو براكوبا هدي ساستاه بكوزو حاتقانا اكسسايس والبو اكسسايس كو اوكو ديبايو وحاتقانا مروخي اكزاكتلي اترين غرين لحي طلبات لابي طوانكي اسبوع اسكو دي اناد بروغرام كسكا بدشو لان يارب بدانو وحا جرتام جيمكا كو عاجستا وقت مركي ودانا اسكا دعفا وحا كينا يوحيتهاي قفكو وحلي يقانو أمبو مالين والبسمية يعني مشين تقول لغاها لغو سمية لغاها كو سمية حواتك ميش لغو سمية حواتك كو سمية دان بلدو تقاقعانو كو سو سمية لو مباهنو وحالو باهي هاي لابي إيو طوان اسبوع با إناد بروغرام عصوب ديزاين كريستو بروغرام يدو يبدنيهين إن شاء الله تعالى هدي الجنل كيغا فلو اتها أما سبسكرايب تهينا وحبادن أو بروغرام يدا كالد دوان وان إدين سو ودا هدي إله يرادو لابي طوان كي اسبوع بروغرام كيسك بدل جيركا غالا قبسانايو مرغاها غا فتيك درام مدريمايان أهلميتغن عادي ونقوني سام dambe ahna qodobka saddexaad tekniigaaga iyo miisaanka culus aad qaadaysid way isku xiran yihiin waxaad ogaataa in tekniiga kaliya aad ku mashquulsho dhalinyaro badan waxay dadka ku mashquuliyaan tekniiga sax ayna waxaan si fiican u sameey adoo si fiican u sameey sida ka fiican ina miisaan culus qaadi lahayd yes warun laakiin waxaad ogaataa still miisaan culus hadii aad qaadi waysid jirkaaga adiguna ma koraayo jirka in la jaalinji gareeyo in awood la saaro kaliya ku kori kara tekniiga markii hore iska sax laakiin tekniiga iska sax بقول ريبسا سمينا دلنيرا او هادا كوج او هان اركا مرارك غار تيك توك مهو اهي ستك اوغو هوري هادو صوغ غلي و اسكولو لينا اسكولو لين تيو حوكا سمينا كنتن ريب واب داشو محاكو هارم ها سمين كرتاو كالي سمركو هارو اينا كو دهو مروال با اسكولو لين تادا يين التيرادا كبادن وحا اسكولو لين يسين مشين تو ابر انت بادن هانو قطو اما مشين آت وفدود اما برا ير ير غشو كدبنا سيدتك آت سمين يسيد سحدا آه سيد احدا ساد فيديو غان ادي كولا خيبسن دونا اسكو داي اناد علاس kasameysu culays markaan ku dhahayna waa uu culays ku challenge kare kara awoodeedan aad adigu leedahay waan ku socono markab jim keridiisa soo gashay sida hore kugu soo sheegay ba waxaad way ku qoran yihiin ama mobile-ka kugu diyaarsan yihiin ama warqad yar aad wadataa een wixii aad fiirsatay treadmill ka kor isku day 10 daqiiqo inaad dhiigaaga furfurto oo aad socoto ha ordin hadaa ordo waa daaleysa hadhowtin wax badan ma sameyn kar just soco marka aad socoto oo aad treadmill-ka ka soo degto stretch garee laba nooc oo loo stretch gareeyaa waxa uu stretch gareen kartaa inaad baashan hadda banka ama lastik ta anaga aan isticmaaleyno kaleete ina jirka ku kala fufurto mar walba waxa muhiim ah muruqa markaas train gareeyaysid hadaanagu qaybta kor waxa stretch gareeyneyno number 2 waxa ku stretch gareen kartaa mar walba birta aad ku train gareeyaysid intaadan waxba gelinin ayadoo ever ah isku day ina more reps 10 ila laakin habadan reps ka wadaaleysa 12 rep 10 rep hadana 12 kilo gasho stretching ku samee 15 kilo stretching ku samee soo marka hore waxa muhiim ah ama baaskiil ka kor ama treadmill ka kor ina stretch gareeso stretch ka walaga ma marmaan hadii kala jirka ama dhaawac soo gaaraayo ama ba waxa macquul ah boo inuu isgalgalo oo wax fiican aad qaadi weeso jimkina oo saas aad uga caajisto exercise kugu horeeyay marka aan sameeyay waa flat bench press ka why flat bench press ka waxaad ogaataa exercise-adu laba nooc ay u kala baxaan kuwana wa compound exercises exercise la do compound exercise da ma qasho wa exercise walbo oo wixii ka badan 3 muruq target ka saari karaayo in flat bench press kan hadda aan sameeyayna kamida waxa kamida squat ka kamida waxa kamida shoulder press ka kamida sidoo kale to waxa kamida rowing ka kamida soo marka deadlifting sidoo kale exercise walbo oo hal muruq iyo laba muruq iyo 3 muruq iyo wixii ka badan target gareynayno xaalad dhaha compound exercises dabcan exercise walbo oo hal muruq target gareynay sida bicep curl ka iyo sidoo kale ta muxuu ahaay in leg press ko kalena waxaa la dhahaa isolation exercises because of hal muruq waxaanan ahayn meesha shaqo ma qabanayo soo markaa waxaan ku bilaawnay bench press ka oo aad wada taqaanaan xabad ka dhisa waxaana dhahan qubarada inta badan bench press ka flat ka qasatan qofka uu ku filan yahay hata hadduusan exercise kale xabad uusan sameeynin oo kan aan wax culus oo fiican uu ka sameeyo maalin walbo inuu xabadkiisa dhiso soo markaa bench press ka waxaan sameeynay 3 set oo min 6 rep ah qaarkiisna 8 dreban gaynay sababtoo ah miisaanka marba marka dambeysa culayska waan ku dareenay waxaan rabaa inaan ku baro qaabka miisaanka culayska loogu daro hadaad rabtid inaad culays ku darsato
اما اد ربطو ست كاغا انا حسابي سو دلنيرا بدنا وحي سميان شنشن كيلو كو جلنا حال سدو حساب سنا طبان كيلو جلنا ست كلابادو حساب سنا لباتنو جلنا وابسيت كيس ازدحات ميا ست كوات وكب بلاودا ميشا اديغو او تشالنجيغا كاغا امانايو ميشا اد اكس يعني لح حبك بدنا انا جيس مال روسيت كاغا كوات علاسك او كسينايو درتيدا كان ugu horeeya ee aad culays ka dareemaysid kaas aad koob ku ah ma in waxaan 10 ka xabo 15 ka xaba ka sameeyaysid sad ahaan loo xisaabsado 6 xaba ka sameeyaysid sad koob waa 6 kala sameeyaysid laba waa 6 kala sameeyaysid saddex waa saddexda sad ka badan yihiin kadibna waxaan u gudubnay shoulder press-ka dabcan shoulder press-ka dhowr nooc loo sameeyaa dumbbell isticmaali kartaa laakiin anagu waxaan doorana birta birta xogaa way ka challenge baranta dumbbell-ka number 2 istaaga hadana si doorana ogow marka aad fadhiiso awood tir badan yaad salkaaga ama dawada ka heleysa waan riixi kartaa xitaa miisaan culus laakiin military press ka markoo noocaan yahay way adag tahay qofku inuu miisaan culus u qaado soo marka waxaan door bidnaa noocaan sidoo kale tana waa compound exercise kan waxaan ka sameeyay 3 set oo min 8 ilaa iyo 6 reep ah exercise ka 3 aan dooranay asigana sidoo kale compound exercise uu ahaa waxaan sameeyay barbell row and bent over barbell row ga sidoo kale waa exercise dabarka aad ugu wanaagsan dabcan wuxuu ka mid yahay exercise yada dabarkaaga wax badan بدلي كرو حدو تقنية جاكو سحني هاي تدو كلا تنميزان في عن أتكو سميني ست وحكا سميني ستدو كلا ست دحسات إلا طوان طوان ريب ان غاركت لح لح ريبان جيني إلا إسداد ريب وحانا كوحي جيني أو اكسسايز كأفراد آن كدقني leg press ka sababta aan squat u dooranin oo aan squats u sameeynin oo aan leg press ku aadna waxay ahayd maadaama saddex exercise oo compound exercise aan soo sameeyay cuslaa sidoo kale ta in aanan squat ku darin oo squat ka maalinka labaad aan ka bilaawno sababtan ku sheega waxa ogaataa horta markii hore gym ka markaa imaaneysid inta badan ma wanaagsano lix ilaa toddobo ilaa iyo siddeed exercise ka badan inaad sameysid dhalinyaro waxaa arkaysaa 12 exercise sameynayaan oo min 3-3 set ka sameynayo kuwa waxaa arkaysaa 15 aad moodaba jimki inay dhex degan yihiin waxaa rabaa inaan ku dhaho haduu mar toddoba exercise ee kor u dhaafto oo xabadkaaga toddoba exercise ka badan aad ku sameyso wuu daalo already waxaan kale aad sameynaysid wax loogu yaala malahan wax macno weyn kuma soo kordhinayaan sidoo kale adigu naftirkaaga naftaad been u sheegaysaa maayna wax fiican maba qaadi kartid ba soo marka waxaa wanaagsan anaga hadda lix exercise aan ku soo koobnay exercise-yadoo dhan waxaana fiican lix toddoba haddaa cirku boodid sideed exercise inaadan exercise-yadaada ka badin leg press-kan waxaan u dooranay maadaama fatigue badan nagu jiro jirkeena daalan yahay inaan haddana squat oo compound exercise aanan aadin oo aan isolation kan ka doorano lugaha maadaama aan ku dhex dareyno wixina ee full body yihiin waxaan dooranay inaan leg press ka sameeyno sidoo kale saddex sida ka sameeynay ilaa min 12 reep waana ka gudubnay waxaa aadna markaan tricep-ka dabcan waxaan sameeynay hal exercise oo tricep ah oo ah press down-ka waxaad ogaataa press down-kan haddii aad yacni miisaankaaga aad miisaan kontrooli karta aad ka sameyso oo aad mararka qaar miisaankaaga cuslaysato wuxuu ka mid yahay one of the best exercises oo tricep-ka la sameeyo tricep-kaaga isla mar ahaanta waqtigaas la taagan yahay aad dabka ka kacaayo iyo bank-u uu sameynayo aad ka dareemaysaa soo marka waxaan dooranay inaan press down-kan sameyno 3 set ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 reep kan marka muruqyada yaryar sida tricep-ka oo kale bicep-ka oo kale sab maaha inaa culays saarto waxay u baahan yihiin wax aad sameyn kartid tignigana aana kaa halaynaynin sidoo kaleetana jirkaaga uu dareemayo kan markaan dhammaanayna waxaan sameynay dumbbell curl dabcan murqaha hore bicep-ka asigana sidoo kaleeta 3-3 sidaa ka sameynay ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 reeba ka sameynay muruqan bicep-ka marka asigana xoogaa yar haddii aad rabto inuu ku weynaado isku day inaad cadaadiska ku badiso isku day inaad mararka qaar miisaanka aad ku darsato waxaan kusoo gabagabeynaa marka exercise-yadan aan sameynayna dhammaan maantooda aad arkaysid ma ahan exercise-yada ugu wada fiican ma ahan laakiin anaga ka fikrad ahaan teena iyo sidaan u soo design gareynay yaan xoogaa waxaan istusinay in uu exercise-yadan qofka marka uu cusub yahay la qabsashada ay aad ugu fududahay soo marka insha Allahu ta'ala video-ga labaad maalinta labaad ee full body training-ka ayaan ugu xigi doono oo walaalkin coach Jabri oo idin leh channel-ka subscribe ha la dhaho assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh